مفتيغو هوغامنا يمرشح مدحوين النماية حسب الحاكم ككلمية موسى بيحي عبدي يو مسؤولين ترابطان حسب قاسي كميدا ايا ماان تسيوين لوغو سودوية دقمد علف وين قلبيتك قبل كسناق تاقير اياش حسب قاسي يو مسؤولين كميدا كلمية ايا ميل دروكسون وفتيغ كغور تغي بحان اللوسو قلبية قده مقالة علف وين برحضا يدوبناين كومنان كميدا تاياش حسب كلمية ومالين تودي لحدو دبال دقي يولولوهده وحالك سيوغو رين بكهدلي ما يدك دقمد علف وين ايا حبين كميدا قد كامبين كهير دقمو مرايا قدومية مرايا مشارع ان شاء الله تعالى وين يقول يا سندونا علف الواقع تسجيل حسب المطبع يسو ان شاء مع علينا احمد احويرا مستقبل كمورا موسبيح عبدي ان شاء مع علينا دقمد علف الواقع تموزع ولبسي انو قادر مانتا يا موجسين ادي ادبان ودي كسو دويننا حضارنا هاي قد ذا كامبين كه ايه دقمد علف وين gesta kale masuuliyiin iyo siyaasiin oo kamid yahay siyaasi Cabdullaahi Maxamed Ducaale iyo barasaabka gobolka Sanaag iyo wasiirka caafimaadka Soomaaliland ayaa iyaguna halkaasii bulshada kala hadlay waxaan aqaanaa Muuse Biixi anigu kaadidiin tilmaamaya heer eelfayno waa Muuse waa Muuse Biixi kaasan idin tilmaama kaasan soo kaasan garanayna reerna ma aha reerna ma aha waa qarannimo qabyaaladii ay ugu tixineen soo qarannimo ma ino ahayn maanta ay saqan dhisaya taasiyo taas ay no balana soo muusa dhisimayno abdul waa kulmiye runtu waa kulmiye maalintu waa kulmiye horumarku waa kulmiye wax yarba loo dhiman war horumarkaa la isu labdo gabagabadina muuse biixi cabdi ayaa bulshada celif weyn isaguna la hadlay walaa kulmiye mister maantana waa dhisaysa waa ku mahadsantihiin isa soo baxan iyada oo tusa intay waxoodan ugu sheegaya waa la faraysaa in dalkeena hore loo mariyo in arday ceer gaaban dhammaato in biyaha in jeeda soo daasiya ceer afreed in arday halka joogta ay wax ku barata ay jaamacado xusho iyo kuwa jaamacadaha ka baxo shaqaheeda in caafimaadka ceer afreed hore loo mariyo fariinta maanta aad dirteen isa soo baxan kuwaasaa kamida iyo in qaranimada soomaalida la yaariyo intaa waa qaadanay maxamuud cabdi bare star tv calafoo